شعبك الصومالي ملك ستيتشوغان إن دستور كي لجشقينه يو وقعنتها برلمان كجمهورية فدرالية الصومالية وكتشرو أو سوق عادي تمشي عنا يوجشقينه يان إن رجوب دم بتشرته شي لبات لبا كل يو أفري لباتن كا وحصو حربي عتب كي كوباد إيه تبيجي دستور كا إن وحلاقي يا با العتب كحجة إنه بلا مه معناته سبت ذا أو معناته سبت ذا أيو بلا ميا een marka halkaas uu ka sii soconayo uu ka soconayo dibeegista dastuurku een runtii jawi degan oo aad iyo aad u qiimo badan ayuu ku bilaabmay kuwa dambe cutubada dambana waxaan rajaynaynaa in sida ay si ka fiican uu u sii socdo ayaan rajaynaynaa een rajayn badan ayay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed inuu dhameystirmo dastuurku een waxaan u sheegaynaa oo nu halkan fariin ugu direyna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan in dastuurkii laga shaqeynayo oo gacanta baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku jiro oo uu soo gaaray si fiican ay uga shaqeynayaan in rajo badan ba jirta shacabka markasta waxaan la wadaagnaa halka uu marayo dastuurku iyo talaabooyinka la qaado aad iyo aad baan mahadsantiin dhamaantiin aad baan idin salaamayaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet